kulanti wacan saxibyaal halkan waa dhaanka wararka kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee laascaanod qodobada ugu waaweyn warkeenna waxaa ka mid noqonaya dhuanta xabada gebiiisjaamacada dhshikat ardodagaal culus oo mar kale dib uga qarxay magaalada laascaanood ee gobolka sool ciidankii somalilan oo laga qabsadey hub iyo gaadiid dagaal muuse biixi oo warkasoo saaray dagaalka ka qarxay laasacaanood iyo wararkii ugu dambeeyey duqeymo culus oo ciidamada somalilan ay ka wadaan gobolka sool ayaa saxbiyal warkan ku falanqeyn doonaa qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegeynaa warkeenan balse marka hore u diyaargarooba hordhaca qodobada warka aada daawateen ho dhamaystiran aynu ku horeynee dagaal culus ayaa mar kale dib uga qarxay magaalada laascaanood ee gobolka sool xilli mar kale xaaladu furha ay kasii baxayso muddo wan wan iyo wadahadallo ay wadeen wafdi ka socday etoobiya waxay u muuqdeeni fashilmeen kadib markii maanta mar kale halkaas dagaal culus uu ka qarxay isla markaana jab xooggan lagu gaarsiiyey ciidanka muuse biixi heesanam faahfaahino dheeraada ayaa kasoo baxaya qhasaaraha ka dhashay dagaal mar kale ee saaki dib uga qarxay magaalada laasacaanood ee xarunta gobolka sool kaasoo u dhaxeeya ciidamada somalilan iyo kuwa deegaanka dagaalka oo ah mid xooggan ayaa waxaa lagu soo warramayaa inuu ka dhacay dhowr jiho oo dulaadka magaalada ah waxaana la ysku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan saraakiil u hadashay s c ayaa shaaca ka qaaday inay qabsadeen gaadiid dagaal sidoo kalena ay la wareegeen fariisimo ay ku sugnaayeen ciidanka milatariga ee somalilan dhinaca kale warsaxafeeed ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga ee somalilan ayaa waxaa loga hadlay dagaalkaasi waxaana somaaliland inay ku eedeysay inay soo qaaday puntland oo kaashanaysa kooxo argiciso ah iyo kuwo nabaddiida wasaaradda ayaa sidoo kale xusay in ciidamada ayiska difaaceen weerarka lagu soo qaaday islamarkaana ay khasaare gaarsiisay dhinacyada soo weeraray sida hadalka ay u dhigmeen laas caanood ayaa muddo ka badan bil waxaa ka socda dagaallo qaraar waxaana lagu guuldareystay in la sameeyo xabajoojin kadibna ay wadahadal lawada dhinac galaan waxayna hadda u muuqataa in mar kale khasaare culus uu ka dhashay dagaalkaasi xilli lasoo sheegaya in somalilan madaafiic ay ku garaacayso magaalada laascaano ciidanka somalilan ayaa lasoo sheegaya in laga qabsaday gaadiid dagaal iyo sidoo kale hub aada u badan oo ay ka carareen kadib markii ay waadkaysan waayeen awoodda ciidamada geesiyaasha ah ee dagaal kula jira jabhadda soo duushay ee s n m kuwaas oo xoog iyo xeeladbaa u adeegsaday in ay iska dulqaadaan heeryada gumeysiga ah ee muuse biixi somalilan waxay sheegtay inay laascanoooda ku dagaalameen sida hadalaka ah ay u dhigtay ciidan beeleedyo harti iyo isaaqa taasoo ka jebineysa ama ka hor imaaneysa dhammaanba eedihii hore ee somalilan ay jeedineysay taliyaha qeybta labaiyitobanaad ee somalilan faysal cabdi botaan ayaa sheegay in ay la dagaalamayaan ciidamo qabaayilah iyo argixiso isagoo ugu baaqay shacabka somalilan inay garab istaagaan ciidankooda taliyaha qeyb talabiyitanaad ee ciidanka somalilan fesal cabdi botan oo la hadlayay harbaahinta gudaha ayaa yidhi dadweynaha somalilan waxaan ugu baaqaynaa in ciidankaah is dhinac taagaan oo ay naf iyo maalba huraan qarnimada somalilan waa lagu soo duulay waa dagaalkii labaad iyo saddexaad ee dhaca ayuu yihi fesal botan taliyaha warkiisa marka lagu qiimeeyo marxaladda dagaalada socdaa waxay ka dhignaanaysaa in loo baahan yahay dhig cusub oo dhalinyaro ah si dagaalka loo gelsho bootan ymaamo ka hor sheegay in askariga u dambeeya ee somalilan ku dhimanayo dulaedka laascaano isagoo difaaciya maxmaida somalilan taliyahan ayaa hogaaminaya hadda howlgalka somalilan sida uu sheegtay isagoo horay u xukumayay ciidamadii saldhigoodu ahaa tukaraq oo hadda ku sugan difaacyada gooja cadde kadib markii halkaas akasoo ruqaansadeen baabuur dagaal ayay dadka deegaanku soo bandhigeen iyo maxaabiist ay sheegeen in ay qabsadeen warbaahinta somalilan ayaa baysi dhankeeda maxaabiist ay sheegtay inay dagaalkaas socdaa ku qabatay somalilan waxaay awood kasta isugu geeneysaa sidii ay ciidankeeda ugu heli lahayd saldhigii cusub oo uga saari lahayd dhulka biyo mareynka a aagga halka loo yaqaano maraagga oo ka baxsan magaalada ayay xoogga saareysaa iyo buroleyda magaaladaasi si ay goobahaas u noqdaan difaaciyada tariska cusub iyo kan ay goojacade ku leeyihiin oo hadda kilomitir aada u dhowu jira xarunta guud ee looga rarayo smar kale dagaalka dhacay waxaa u muuqdaa in khasaare culus ay gaareen ciidanka somalilan islama kaana jab culus la gaarsiiyey dadka deegaankana guulo hor leh dagaalkaasi a kasoo hooyeen magaalada laascaano saddex saacadood oo xiriir ah dagaal xoog leh ayaa gari, ya ka socdaa kaasoo ee u dhaxeeya ciidanka soo duulay ee sanaamiye kuwa somalilan waxaana ilaahii hadda la xaqiijinayaa qhasaare labada dhinac soo kala gaaray oo dhaawacay dhimashaba leh sida ay xaqiijinayaan dadka deegaanka baawuur ciidan oo laga qabsaday somalilan iyo maxaabiis dagaal ayaa sahuradooda lagu baahiyey baraha bulshada xilli weli dagaalka laascaanoodu socdo somalilan dhankooda waxay sheegaysaa in weerarka lagu soo qaaday balse warkaasi ma ahan war eekasoo bixi kara xukuumad iyadoo dadkeeda xasuuqaysa ee waa mid u muuqda inay ka gabanayaan dhibaatooyinka gobolkaasi ka taagan iyo jaaifeynti iyo xasuuqa shacabkaasi ay u geysteen muuse biixiiyo ciidankiisa s n m taasoo u muuqata in jab xooggan dagaalkaas uga soo gaaray لن كيسا الدفاع اسمال لانو دقالك سيكو بانو غه اللي ايا رين دقالك لا سعانو يه كده شي وزيرك غشان ديگ اسمال لان محمود عاتي وشجرا يدو قبت ورياشا هاللي كه اللي دقالك يعصلاه منتك دعي دولاتك مغرد لا سعانو ده غارهان اه غحرد cateeya ayaa sheegasho la yaable kasoo saaray dagaalkaasi wuxuuna sheegay in ciidamada somalilan ay ka hortageen weerar labo jiha ah oo lagu soo qaaday waa sida hadalaka uu dhigay wasiirkah ayaa ku eedeeyay dagaalka maanta ka dhacay laascaano duleedkeeda inay soo qaadeen ciidamada puntland oo kaashan iyo kooxa rargixisaah iyo kuwa nabadiida sida hadalkaah uu dhigay sidoo kale wuxuu tilmaamay in ciidanka somalilan ay dagaalkan ku qabsadeen shan iyo toban qoray laba gaari oo dagaalka ah sidoo kalena ay gacanta ku dhigeen labaatameye maxaabiis ah oo degaankaah sida hadalka uu dhigay ugu dambeyntii waxa uu hambalyo u diray ciidamada milatariga somalilan ee haatan ku sugan jiidda hore ee dagaalka weli ka socda magaalada laasacaanood ee gobolka sool dhinaca kale saraakiil u hadashay s s c ayaa shaacisay inay qabsadeen gaadiid dagaal sidoo kale ay la wareegen fariisme ay ku sugnaayeen ciidanka militeriga ee somalilan muuse biixi cabdigii jabhadiisa s n m ee duulaanka soo qaaday ayay markan u muuqataa inay wajahayaan jab culus oo laascano dhankeeda li xiriirta iyo in dagaalkaas khasaare culus uuga soo gaaray e, wararkii ugu dambeeyay ayaana sheegaya in duqeymo culus oo aan kala joogsi lahayn ay ciidamada somalilan ku wadaan gobolka sool taas oo ku muujinaysa baaba iyo xasuuqa weyn ee gaaray jabahadda s n m iyo sidoo kale sida ay uga argoosanayaan dadka ee waxmagaratada ah iyo dadka maatida ee ku harsan magaaladaasi taasoo hadda lasoo sheegayo inay abuurayso xasarad kale maadaama somalilan way wado xasuuq iyo duqaymo aan loo kala harin guud ahaan saaxibayaal waa nagayntaa wararkii ugu dambeeyay xaaladda guud ee laascaano tan iyo kulan dambe waxday kaga tegeynaa sidaasi nabadgelyo